ayadoo muddooyinkii u dambeeyay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland si weyn looga hadalayay wararka sheegaya in kiniisad cusub laga dhisayo magaalada Hargeysa amurtaasoo dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo gobolada dalka ay siyaabo kala duwan u falanqeynayeen isla markaasina inta badan lagaga doodayay baraha ay bulshadu isugu timaado ayaa maanta wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta ee Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed oo magaalada Hargeysa warfadiyeen kula hadlay uu ka soo saaray go'aamo dhowra dalka Soomaaliland waxa uu leeyahay dastuur uu ku dhaqmo oo ku saleysan diinta Islaamka. Dastuurkuna ma ogola in diin aan Islaam ahayn lagu fidiyo geyiga Soomaaliland, midna mana ogola in dadka Soomaaliland diintooda beddelaan. Shariicada Islaamka iyo dastuurka Soomaaliland kama soo horjeedo dadka ahlul kitaabku inay dalkeena yimaadaan oo ay ka shaqaystaan ama sifo sharci ah nagula joogaan. Mana diideyso inay dalka ku cibaadaystaan goobihii ay hore u lahaayeen ee dhisnaa ilaa xilligii Ingiriiska 7 sano ka hor. Waxaan caddaynaynaa in aanay jirin kaniisad cusub oo Hargeysa laga dhisay sida lagu faafiyey saxaafadda, sawirro aan xaqiiqda ka turjumaynin oo been abuura. Lamana ogola in kaniisad cusub laga dhiso geyiga Soomaaliland. Waxaa cadho iyo buuq ka dhashay hadal ay gabadh ajnabi ka tiri madal lagu falanqeynayay horumarka ay keento mutadawacnimadu ama iska wax u qabsashadu oo ka dhacay jaamacadda Alfa oo loo turjuntay inay dawladdu ogolaatay dhisme kaniisad cusub oo laga dhisay Hargeysa taasi oo ah mid aan waxba ka jirin. Haweenadaasi xafiiskeedii waxaan u qornay warqad digniinka madambaysa oo laga digayo wixii hadal ama fal loo turjuman karo fidin diimeed. Ugu dambeyntii dowladda Soomaaliland ee hadda talada haysa waxay ku suntantay kor u qaadidda wacyiga diinta Islaamka iyo horumarinta arrimaha diinta sida idaacadda Qur'aan Kariimka, barnaamijyada kala duwan ee wacyigelinta diinta ee ka socota warbaahinta dowladda, ka hortagga xumaha iyo ilaalinta anshaxa, wacyigelinta xarumaha dowladda iyo jeelasha dalka, taabagelinta guddida wanaag fadhiista, ka qaybgalka dhismaha masaajidda iyo madrasadaha, ugu dambeyna dhismaha iyo hirgelinta xaruntan cusub ee wasaaradda diinta iyo waqafta jamhuuriyadda Soomaaliland. Loogana biqi maayo dowladdan wixii waxyeelo ku ah diinteena suuban ee Ilaahay subxaana wa taala siiyey. Allah mahadle. Khaliil Cabdullaahi Axmed wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta ee Soomaaliland ayaa intaas ku daray in kiniisadani ay tahay mid muddo dheer ka dhisnayd gudaha Soomaaliland balse ayna ahayn mid cusub oo hadda laga dhex binaynayo magaalada Hargeysa. Cabdisamed Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.